Gudoomiyaha gobolka mudug ee taliyaha qaybta booliska ayaa kulan la yeeshay waxgaradka iyo odayaasha magaalada Gaalka iyo xarunta gobolka mudug, waxaana mas-uuliyiintani kala hadlayeen odayaasha dardargelinta amniga iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, iyadoona mas-uuliyiintani kal dhow u madaxweynaha dowladda Puntland u magacaabay. Wariye Burhaan Maxamed Cabdi ayaa warkaasi Gaalka ayaa ka soo diray. Mas-uuliyiintan ayaa waxay odayaasha iyo waxgaradka gobolka kala hadlayeen sidii uga wada shaqayn lahaayeen amniga iyo nabadgelyada gobolka mudug, waxaana gudoomiyaha gobolka mudug Axmed Muuse Nuur Yare iyo taliyaha qaybtuba ay warbixin ka siiyeen odayaasha iyo waxgaradka gobolka mudug amniga iyo nabadgelyada gobolka iyo waxyaalaha loo baahan yahay in la iska kaashado. Odayaasha ayaa sidoo kale waxa iyaguna ay ka hadleen arkarkooda, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan kalana shaqaynayaan mas-uuliyiinta gobolka amniga iyo nabadgelyada guud ahaanba gobolka mudug. Marka uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka mudug Axmed Muuse Nuur Yare iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka mudug gaashaan la sare Jaamac Maxamed Axmed. Miyaha gobolka mudug oo ugu horeynba faahfaahin ka bixiyay kulankaasi ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa. Washirkaygan wuxuu ku saabsan yahay maantay guddiga odayaasha ee la yiraahdo guddiga nabadaynta nabadoonnimada waxa u dheer waxaa loo xilsaaray oo ay dowladda mandate kaga haystaan inay nabadda ka shaqeeyaan, iyagoo markii horeba nabadoonna ahaa oo arrimaha dadka dhexdiisa ah reer Puntland iyo arrimaha dariska galmudug baanu daris la nahay intoo kale iyagana ka dhisan waa 12 kala ka dhisan. Hadda waxay iclaamiyeen in kulan la isugu iman doono labada maamul iyo labadii dhinac oo nabadda ka shaqeyn jiray. Anagu waan cusbay, waa iswareysanaynay, waa isbaranaynay, riboodna waa kala qaadanay. Waxaa laga shaqeynayaa oo roondadu ka shaqeynaysa waa xaafadaha, xaafadahana waalidiintoodii waa kuwa meesha maraya, in waxa laga rabo loo sheego, wixii la soo marayna loo sheego. Waxyaaba badan oo lala yaabay baa booliisku noo soo sheegay. Waxaa kaloo la rabaa oo la ogeysiinayaa 3 qof dhallinyarada, 3 qof keliya hadday yihiin, waa la soo xirayaa. Waa in qof iyo laba loo socdaa, ee aan loo socon gruub. Waxa wax bixinaya waa gruubo. Gruubadaas waxaanu kaga takhallusi karnaa inaanu 3 wada socotaba soo xirno. Habeenkii ay ku baryaan xabsiga, subaxina waxay yihiin la baaro, 3 iyo wixii ka badan waa la qabanayaa. Qofkii keligiis oo anshax darro laga dareemo, war dhafoor buu ku yaalba Soomaali u tiraahdaa. Anshax darradu hadda dhalinyaradu way ka muuqataa. Wixii anshax darro laga dareemo keligu hadduu yahayna waa la qabanayaa. Wixii tiim oo wada socdana waa la qabanayaa. Hadday shirayaan waa la qabanayaa. Hadday meel wada farfadhiyaan waa la qabanayaa. In dhallinyarada ay ilaashadaan waalidku, dhallinyarana is-ilaaliso baa laga rabaa, oo ogaadaan in loo soo jeestay amniga guud ahaan gobolka mudug maanta waa fiican yahay. Shaqaaqada iyo antidhibateerraga ka dhacday, wadahadal baa ka socda. Wax dhibo hadda ka taaganna ma jiro. Darisyadan kale meelahaas geelasha iyo waxbaa la sheegsheegayaa, iyadana wadahadalkaas aan u ballaminay odayaasha qaybtoodii kale yaanu ku dhammayn doonaa haddii aan laydmo. Shir odayaaleed, shir nabadoon, nabadoonnada gobolka mudug waxaanu shirkaasi ku qabannay madaxtooyada annagoo ka duulayna inaanu ka hadalno amniga gobolka mudug oo odayaashu ay ku leeyihiin laf dhabar muhiim u yihiin nabadda gobolka mudug dhammaantii. Gudoomiyaha aad baan ugu mahadcelinayaa shirka isagaa iclaanshay, isagaa soo abaabulay. Waanu ka wada qayb qaadanay, waxaanu go'aan ku wada qaadanay guud ahaan in laga shaqeeyo gobolka mudug iyadoo amniga iyo ay isku xiran yihiin odayaasha amniga lafdhabarta u ah. Arrintaasi waa la isku waafaqay si wada jirana xukuumadda iyo odayaasha iyo dhammaan dadweynuhu inay uga hawlgalaan wixii ka jira si nabadda loo adkeeyo. Puntland waxay doonaysaa nabad weyn, nabad bay ku baaqaysaa. Cid kasta oo daris la ah, nabad bay ugu baaqaysaa. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalka.